السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فلوكير او لرقو اكسو دوادا هبيني مينو تهاي فلوكان يركا هبيني موايد لرقو وانجلي درير او ايو سقاها يانجلي لاندري كودي محيهتو قويال يرير او ايغان وسقيقاها iyo xogaa dhar ma fahanto oo aad u badneyn habeenimo waaye soo dhawaada asxaabteyda qaaliga aad aad idin jeclaa insha allahu tacaala waxaan ku dhahay falooga yarka qacdi kaga soo siiyey ma badno dharkaasaan dhaqanaya insha allahu tacaala xoogaa go'yaal eh oo iga wasaqsaqla waqtiga idin saaraya fiidiyowga caqligiina diidaay ma fahanteen waxaawaay marka anigaan waqtigaas le idiin soo saara codka misle waa idiin soo dhigaa shal iyo shul weligeysa caddaan oo kale ma soo dhigin waa idiin soo dhigaa duu ilaa iraahdo dharkaa dhaqanayana ma badna habeennimo waa fiidnimo waaye ma fahanteen go-ayaashaas ku horumarsana xoogaa waa ii nadiif musaqdooda ma badno daqiiqadahana 15 uga dhigaa insha allahu tacaala dharka aadka u dhaqista badan rabo waxaa waaye jeemsiyada iyo shaatiyadaas iyagana ni u kala dhaqaa ma fahanteen dee soo dhawaada asxaabteyda qaali kusoo dhawaada waa hurdeysna hurda ahayso dee waa gelinayaa waa soo diraayaa waqtigu rabaa idin soo gaara insha allah waa inoo biru subaxda haduu ilaah yiraahdo markaasaan fifiirina hadda fifiiris minka gaaro waqti dambe waaye dee waa kaasaa insha allahu tacaala habadaas oo oomadaas diyaarsana ku shubanaa ku ridanaya halkaas xabo oomalakuida diyaarsan waaye waxay ahayd shaam carf sidaasna waa ku shubanayaa qeybta dhexe hadduu ilaahay raahdo dee waa fahmayaa qofkii u taalo waxaa qof calooshi hooyadiis kala soo baxay ma jirto qeybtaas kalena waxaa waaye shaambadan kale oomada qasan oo erialka eh aa iyadana ku shubanaya waxaan ku dhahay butonkeeda iyo waqtigii ku dhaqmaysaan dhakab ku siinaa haduu ilaahay yiraahdo ma fahanteen kadib waxaa waa masha allah wa taala walaa xal ma seexan gurigeyga meel isbitaala aaday gabara noo fuulanaysa ilaahay ha u fududeeyo marka waa soo baxay dan waxaa waaye maba nasan inay dhar dhaqo yaraa iska galay dharkii yaraa xaas dhaa maadaama dharka dhaqanaysa gabdhihii ayagana vlog ugu sameeyay ma fahantay waa caajisnaa ku dhaha walaa maseexan xale waa soo jeeday maasha allah marka waxaa waaye saasaa waxaan kusii galay maxaaeetay qasaaladii waxaan dhahay bal gisho adi maxaa kaamiradaa iska shido wixii yarku aa qabanaysid iska geli marka waa intaa yarta waa in yar oo idin lasoo wadaagay karaale ahaada dee waa caadi inaa waxi yarka aan qabanayana waa inaa idin soo geliyaa dee waa dabeecadahay kamid tahay mafahantay hawsheenaaba iska sidaas eh yaa intaas go-yaashii waa ii dhaqday dhag waxaan ku dhahay qeybta kaleeta intaan ku guraa jeemsida haddana dhaqaaya dee waxaan ku dhahay baasha laftirkeed kaalmaad waa iska rabtaa waa maskax kombyuter eh guriga waa laga hordaa ku dhahay bismillah saacadaa maxay soo jeedi oo nimayaho saacadda bal aan fiiriyo wallaahi bilaa talaa 4 saac waaye oo gow eh yaa almuhim anuu dharkayga muhiimadda inaa dharka dhaqday aheed waa dhaqday waa ii leerleersanayaan kadib waxaa waaye inta yaroo maxay ahaytay iska muxuu ahaay istikfaarsanaya iiga soo baxayaan dhag waa banaanka ma u hooyanayo waa kasoo xareysanaya maasha allah carftoodaa kaceyso beri subaxdina waa feerfeereysanayaa dee insha allah saasaa noo balan eh ma fahantay qeybtaana sidii oo kale intii oo kalea marayaa dee soo dhawaada daawasha wacan waa inoo markaa ka bixiyay waaba iyo saaye fiidiyogu waxaan ku dhahay 5 daqiiqo meelahaas waa adi 6 daqiiqo ma dhamo hadday ugu badato 5 daqiiqo 6 daqiiqo waa
عذ بالله أنا أمسي أكبح الله يا مركز سودو هذا صحابتي من الله فيو هذا إذا إن شاء الله محاواي قعنت وافر إساها قعنت كحلة سبسكرايب كورجي لايك تاع محاواي وحوغا مشغولي رأي وفرنا بريهان وحان كل هاي هكت نجي علينا ذيك الجليو إن شاء الله فيديو ياشن وحاري متقاني إن أعمال في لبحب عمل إبن سو جليو تي واقف سكبنا هذا وهوي هاي تي مركي إيسو رتقشو كالايتان لكب كسينايا إن قبلها إيسو قراي أبا قرب ما كسو قرتي إلا هاد ما إيقديني سينيا مرب أحاس لها قبل إيه ما كوكسو العلا مسكو كالو عصب واي لقيا بيكو كالو عصب إني هنا أبا قرب ولقي ما أركين حبيبتي ذي ولقي مقدش مال مو قبحن هذا سومالي إذا كان حتى من تقناني ولا لي ولقي ديارة حتى مراعين هذا إيسو قربو أنا قرب ما تيجين ولقي ديار المراعي ولقي حمر مكبحين دين عن إكس كنترول بلعت ما هو ولقي متيجين دين عن إكس كنترول أف جوي ما هو عيل شيء أف جوي ولقي متيجين الله مستعان سوق بكاره أي حق أنا مالها لقى أديك تي بس مالها أهل كدقين أنت كلام أقانا أصحاب تيدي دركي ورك عينه وده ور كبح وريا ورا الدلدلة ياي ورا شيء أمس يقلع يا لا لا الله بلا يقال بسم الله.